xarunta animal ark waa goob gaar loogu xanaaneeyo durjoogta maharasra ee dalka hindiya taas oo qaabisha xaywaanada agoontoobay lana ugaarsaday waalidiintii dhalay waxaa dhisay mid ka mid ah dhakhaatiirta xaafadda kaas oo fahmay lagamaharaanka ugaarsiga hayeeshee aan haddana ogolaanin in ilmaha yaryar macluul iyo agoonnimo u dhintaan maalin waktigii todobaatameeyada isaga iyo afadiisa oo maraya keenta dandaryaana ayay la kulmeen koox ugaarsato ah oo sidata daaxuur ay disheen waxa ay ogaadeen in ay dhasheeduna ay duurka ku jiraan waxa ay ahayd dhacdo tiiraanyo leh oo dogtor barakaash waxa uu go-aansaday in uusan u idmin in ay ilmaha ugaarsadaan sidaa darteed waxa uu siiyey beddel ay isaga dhaafaan waa ay aqbaleen ilmihii agoontoobayna waxa ay xubin ka noqdeen qoyskii ballaarnaa ee dhaktarka intaasina kuma harine maadaama uu ogaa in ugaarsiga ka ke jira keentaadan daryaana aysan lahayn xeer iyo xad waxa uu ugaarsatada weydiistay in ay u keenaan ilmaha yaryar oo ay waalidkii dhalay ka disheen waxa uu fahamsiiyey in saxmada reerkooda aysan wada buuxin karin hilibka duurjoogta yaryarka ah taas bedelkeedana uu siinayo lacag beriis ama daweyn caafimaad waaya aqbaleen kadibna gurigii dhakhtarka waxa uu isku rogay xarun durjoog afartankii sano ee lasoo dhaafay doctor barakaash wuxuu hoygiisa gabaad u ahaa xaywaano kala jaad ah dugaag iyo ugaar labaduba harmacad yaxaas deero daaxuur iyo inta la midka ah tilmaam ahaan hoygiisu mar waxa uu qaabilay nolosha saddex boqol oo xaywaano kala duwan ah cabsida badan oo dadka ay ka muujiyeen martigelintiisa waxa ay ka cawdeen la diris noqoshadiisa sidaa darteed dhismo adag iyo xeendaab ka fog bartamaha xaafadda ayuu ka sameeyey hoygooda balse weli taasi ma hakin dareenka baqdinta leh ee laga qabo duurjoogta hadda hoygiisa waxaa kula nool sagaashan xaywaano duurjoog ah waxaase la filayaa in ay hoos isku dhimaan maadaama qabiilka meediya ee ugaarsiga ku caanbaxay aysan quudareenin joojinta ku tiirsanaanta ugaarsiga